xarunta wasaaradda warfaafinta wacyigelintu ku leedahay magaalada hargeysa waxaa ka dhacday xil wareejin ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimeyaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta iyo warfaafinta kuwaasoo madaxweyne siinay oo dhowaan isku beddel ku sameeyey waxaana xafladda xil wareejinta ka soo qayb galay labada agaasimee xilalka la kala wareegayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha agaasime waaxidyada wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaraddaasi waa laba institution oo runtii dhinacyo badan isku shaqa ah iskula xidhan oo wada shaqeeya oo meel fog muu tegi waana wasaarad aad muhiim u ah runtii oo weyn oo yacni ka ballaaran teennini marka isagana waa ku bogaadinayaa meeshaa cusub u tagay xasan cumar hoodina aad baan usoo dhoweynayaa inagaasima axmedna meel uu xirfadeeda aqoon u leeyahay isagoo weliba iminka ka sii baxay tababarkii mandheera oo lixdii bilood halkan ugu jiraan tababarkii mandheera u bixiyay marka iminka wasaaraddii uu yaqaanay baa axmedna la geeyey xasan cumar hoodina halkee la keenay wasaaraddii uu horena agaasimaha guud ugu ahaa isagoo jamhuuriye ka tirsana barnaamij soo saara u ahaa reerio hargeysa barnaamijkii qoys marka waxaan madaxweynaha ku ammaanayaa labada god ee uu kala bedelay labada shaksiba ama labada mas-uulba wuxuu kala geeyey laba meelood u baahnaaaka toaaqoaaaaba ka shaqeeya duruufooda kula duwanyihiin qaarkood xoola la soo jeedeen qaarkood markaa farsamo ka shaqeeyaan qaar markaa awaaniyiin oo heesaan waxaad u baahantay markaa si deganaana oo daacadnima inaad uga shaqayso iyadoo af soomaali ku hadasha waxaan ka degay iyadoo ku hadasha af soomaali carabi ingiriisi iyo amxaari waxaan imi wasaarad iyadoo shaqaysa shan saacadood waxaan ka degay iyadoo shaqaysa idaacaddu waxaa kale waan aad iyo aad mahadnaqaya agaasnihii dhallinyar ahaa ee imkana waxbarashada la geeyey oo runtii caanka ah somaaliland waxqabadkiisa iyo runtii muxuu ahaye isagoo aan xilka qaran kahayn iyo isagoo hayaba si wadankiisa ugu shaqeeyay runtii cid walba og tahay mar kale waxaad leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin run ahaan shaqaalo fara badan oo wasaaradda qorsheynta ah oo gelbiri ayaa agaasmaha soo keeni lahaa maadaama howl ballaaran halka ka socotay runtii weyn oo suurtageli weyday waxaan muxuu ahay ku saabsanay hawshaasi mar kale waxaan leenahay agaasime aad iyo aad waxaana xafladdaasi xil wareejintaa soo gabagabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta xilkana u kala wareejiyay labada mas-uul iyo wasaaradda warfaafinta inkasta uu yahay nin taariikh ku leh muddo dheer ilaa ilaa laba kun iyo labadii ka shaqaynayay wasaaradda waa wada garanaysaa raggii dadkii nintaa la soo shaqaynayay ammaan horena ku lahaa waxaan leenahay agaasimaha cusub agaasime ku soo dhawow gurigaagi baa ku soo noqotay falyada fatal wada shaqayn wanaagsan waxaan ku noqonayaa kelmad uu soo faray wasiirkii warfaafinta cadaani oo shaqo qaran ku maqan oo halkanay tuwa usmaan telefishinka caalamiga ee somali cable hargeysa